hadda khadka telefoonka ku jira wakiilka Somaliland ee dalka Uganda Xamse Haaji Dool waxaa jirtay warqad ay soo saareen ardayda wax ka barata dalka Uganda oo ay eedeymo kala duwan ku soo jeediyeen ma la socota arrinta wala horta cabashada guud iyo raaxda aan sheekay tebraal guud mooyee ee wax cabasho guud oo la soo gaaray annaga ka xafiis ahaan laakiin cabashadaas annaga warqad bay jirtay ay ku socosiyeen ardaydu wasaaradaha arrimaha dibadda iyo maaliyadda iyo waxbarashada oo ay adiga kaga cabanayaan oo ay leeyihiin arrimo qabyaalad oo kala qoqoba iyo markii aanu iska dhex dooranay maamul cusub maamul kale uu si gaar a u doortay guddoomiyuhu arrimahaasaa ku qornaa warqadda marka sidee baad ula socon wadajirka Soomaaliland baa horta dadka waxu geeya laba hogaan ardayeed ama waxaan mugeyn waaan maxaaday ka qaybgalkeeda markii doorashada ardayda iyo wax walbaaba soo dhamaadeen guddoomiyaha ardayda reer Soomaaliland inuu ku wareejiyo guddoomiye kale oo la doortay oo ardayda reer Soomaaliland ah maxaaday laba guddoomiye oo xeel iska kala dambeeyey shaambadahoogii maxaaday xeerkoogii iyo nidaamkoogii meel reer Soomaaliland oo dhamaystiran ay u joogaan oo weli arday ah oo reerkan ku jirin ayaa aan waafa ka qayb galnay oo aan lagu socodsiinay laakiin anagu doorashada xaadirka maxaaday maamulmaxaaday maamul u coday maxaaday ardayba doorada ku jaamacada kala duwan soo doortay sidii nidaamku ahaan jiray maxaaday kala ahayd ninka maxaaday arday reel ardayda reer Soomaaliland iyo guud ahaan arday reel laascanooda ayaa hayay hoggaanka hore waxaanu maxaaad la doortay ardaygu doortay nin reer boorama ah oo lagu wareejiyey si maaragtay maxaaada baakiya si guud anagu warkaa unbayn ku weyn oo ardaygu kistamay ku soo wareeji jirtay iyo ninaam shaambadahooga sharcigooga intaasoo ardayda soo martay intaasoo hogaana soo martay oo la wajiid karo oo maanta reer Soomaaliland ka mid ah marka idinku xafladdu baa ka qayb gasheen doorashadooda qayb kamaydaan ahayn anagu qayb kamaan lahayn anagu calanataaki markay soo dhamaysteen ardaydu hogaankii baaki unba annaga ka xafiis ahaan qofka nala siiyey hogaankoogu siuu doorteen waxay leeyihiin oo kale sidoo kale wakiilku ma lahaa xafiis arrinta iyada ka waran Soomaaliland maanay ku lahayn xafiis caadi oo shaqeeya meesha walaal xafiiska reer Soomaaliland xafiiska dalka Uganda inu daaran ka shaqeynaynay wakiilka Soomaaliland iyo wakiilka kuxigeenka Soomaaliland baa ka jira xafiiska qabanqaabadiisii iyo furitaankiisii iyo wixii corona fairaski baa naga soo galay laakiin qabanqaabadu wasaaradda hadday tahay arrimaha dibadda hadday tahay dowladda Uganda wax walba sideeda ay ku tacotaa wufuud baanu keennaa dalkii ee dunidu ugu dambeysa wufuud reer Soomaaliland ah waxay kuga eedaynayaanoo warqadda ku qoran inuu Xamse Masuq Maasuq ay lacagtii 18 May arrintaa maxaa iska difaacaysaa mudane Xamse shacabkaada soo ururiyey dad sicilyana ururiyey wax annaga xafiisaanna soo gaadhayeyda annaga ma aha anagu shaqo aan ku lahayn maxaan inaan guddi magacaawnay guddigii waday ee dhalinyarada ahaa ee kala waday laakiin maasalo oo meel kale naga soo galay oo aanu haynay toobtaniba ma jirin toobtani hadday dowladda Soomaaliland tahay iyo arday maxay ahaday baasle shacabka reer Soomaaliland dalka Uganda ayaa xalfada ee diinay qabsaday anagu waxaan ku booganayn oo aan maxaaday gacmaha isku haynay oo maxaaday dadka reer Uganda ay wada dareensanayeen u gurmagta waa heen suuqa waa heen oo sheekh maxamed cali gallaa had ka joogay ciidamada kale dalka Uganda iyo ganacsi qaad maxaaday waday gurmagta baati laakiin ay diinay dalka Uganda waxa qabtay oo gacanta ku hayay shacabiga reer Soomaaliland ee quruxda badan ardayda ayaa gacanta ku haysa wax annagu maal ah oo gacantayda soo galay oo annagu la soo gaaray ma jirin gidiyaa maamulayay gidiyaa u madax banaana baakibaa jiray laakiin maasoo meel kale looga yimid eeggii cadaynatay iyo baakibaa loo daayay cidkoo maa kale noo keentay oo dibadda ka tagin hadii maxay ahaday tahay laakiin shacabka reer Soomaaliland waxay isku darsadeen ay diinay anaguna ku tala galnay eertii nidaamkii sharciyada Uganda inaan marsiino si xarfadaas ugu qurxanato si fiicanaa loo qayb galnay waa lagu abaabulay gudigii abaabulay anagu sababba markaa xustay khilaaf baa jira ardayda ah adiguna wakiilkii Somaliland baa tahay Uganda arrintaa diyaar ma u tahay inaad isku soo dhaweynta ardayda ka shaqayso aad iyo aad anagu mar walba xafiiska ahaan qabiil ahaan ma aha siyaasad ahaan
waxaan u sheegayay dabcadigii guud siyaasad hadday noqoto hadday qadiim noqoto hadday wax kale noqoto hadday dabxifiidii ama maaragtay dabjeclaysi ay noqoto inay ka fogaadaan inay isku xinaadaan iyagu maxaa anagu isku soo dhaweyntooda shacbiga guud ee reer somaaliland dalka ugandaba isku hayntooda iyo isku imaashahooga ayaa dal loogu jigtaa loogu jigtaa maxay aaday sidii aan maxay aaday iskuun keeni lahayn maxay aaday inaana siyaasada dalka qaada ama ama qalo qabiila ama xisbiiti midna aanay saamayn dadkana ay nabad ku noolaadaan nabad dalka inla joogno sababtoo iyagaa isku dana dadka halka jooga iyagaa isku dana iyagaa la isxaali kooga xanuunsada kooga maxay aaday wax dhaca kooga wax jiiraan iyagaa isdaweeya iyagaana isku qaadaama iyagaana isku gurmada iyagaa ishaya marka iyagaa maxay aaday cid walba ka mudan inay isku xinaadaan inay aad iyo aad maxay isugu xinaadaan isku hayntoodana quluxda somaliland ku jirtaa xafiiskiinu ardayda waxyaabuhu u qabto kow iyo laba maxaa ka xusi kartaa ardayda waxa weeye horta wacyiga guud in ardayda halkan hogaanka ardayda tobantan loo doranayo waxa weeye in xafiiska culays badan ay ka dejiyaan in maxaa aaday ay admissions hadday ardayda u baahdaan haddii fiisayaasha ay ku imanayaan u baahdaan haddii ay wacyiyo jaamacadaha kala duwana dalka uganda hogaanka ardayda ayaa badanka u fidiyeeya oo aanu maxaa aaday aanu iyaga maxaa aaday sidii ay ardayda mar hadday bibli ugu jira anagu siyaasadii guud mar haddaan ugu jirno oo dee arrimihii dowladaha isku xirka labada dowladood iyo waxaan ku jirno ardaydana marshal inay nala shaqeeyaan hadowna insha allahu tacaala xafiiska marku samaysmo aanu xafiis weyn furno inay qayb ku yeeshaan xafiis rasmiya oo maxaa qodaha oo ay ardaydu xafiis rasmiya ku yeeshaan siday jaaliyadduba ugu yeelan doonto xafiis safaaradda si ay ugu fogeeyaan shacabka iyo isku xirka dee maxay ahday baasi marka ardayda wax badan oo dee wacyigelin hadday noqoto oo hadday tahay dalkan securitygiisa hadday noqotay iyaga laftooda hadday noqotay waxay koorateeda laftooda in la qariyo ardayda reer somaliland xiliyada fatxiga ku jiraan saddex bilood oo fatx ay ku jiraan saddexaas bilood inay simlaanaan oo kale ama waxyaabo kale oo kale ka qayb galaan oo ay aqoontooda kor ugu qaadaan in ardayda ah de maaragtay dibudhac ku yimaado in de waalidkoodii wuxoogii sidii de maaragtay loo wacyigelinaa si aanu aanu noqon de dibudhacal meel lagala soo xiriido iyo cigu kale lagala soo xiriido ayuu heli lahaayeen cabdiraxmaan